عليكم ورحمة الله وبركاته وحن سلام يا دمان شقالها جوبا شبل نيوز وغور يا محمد دي غالفة يا فرصة ميقان ده كاميرا مان ده قبلها كل واحد سلامي سلام قد باه وذي دين صومرنا يا ما دام هذا هو عسونتين استودي هنا ما انتو حن هلكن كعن بارين انا انيقو كوها اللي مقع حسبية دي سوتكي كومي دوبي جوب جرير وينش الاينس جروب عن بارين با محن اسو جيدين انا دولة دهير الشبالة اي دولة ده فدرالكا وكو قول درستي انا وحكا قبتان صدح دي دقمو نلقي قبي يو دقالة ده حد كسو عصبونا دي ومر لباد دب دم بوغو سو عصبونا دي يو حكا قبن وايين ساد سبب تس اوغيد بانو عن بارين انا نغو احس بيو طبن إلى طبعاً غير أيو أو كبداً طبعاً أيو يو جروبيو سوتي مركو حالنا هاي وعيب بيدن كنت هاي يدين كود دولة شجعنا يا أما دولة قبلة أما فدرال لبضة مدبا إن أت مارين ويسان حالنا بدين الجارسين ويسان دولة كلا كلا قبضي يو دت كي حوله هو ذل بابي يقولي هو ذي مقدوي يو دسمه يقولي ذي بودست كي إن أت كو كود رئيستين تاسنا عيب بيدن كتاهي مركا وحان ربنا أنقو أهتوبان حسبي إنان عبارين تايدين سوجيدينو وآنقا عنو غوري حسبي قيقا قوشة نفذي سامو ديمقراطي قدومي آنو هاي عبد المالك حسن تاكسي وحاي وحيقا سومالي بنتو سيفل رايت بروتكشن وأحمد هلقماء أسألنا قدومي يا يوروب فردية أنا وحان فردية مريكان كا إيوه من نمضة جوب الشبال والحزب قاس أسنا فردية سوية هي إيشيا تلك السعودة عربية أحمد دادو عبد دادان أوي هي قدومي هي إيوه أرنا فربضان أوكالة ويكمي ديهين جوب الشبال الليبريشن موفمنت ويكمي ديهين حزب قاس توداقي سنانتا وهي كمديهين معنا جالية الجرير وينه وهي كمديهين حزبية فربضان وعن لسوكو بكرين مركا وحان إذن لا يحي عيب بعد سلك كوهيسان دادكين نوحو قبل لاذين عاد شعبك عاد متشان عاداتيين حلي بعن نظر لقى صوت دورتي قول كشبال لذا بحي قار أحان بايش اللحظة شيء اللي حلوانا ذو قجر تاهر الشبال اللي واقول درستين سؤال لي هذا واحاك لقوا عن دولة فترة لك حلوانا ذو قجره دولة دحي ايوانا واحاوا هل قبر مو يعني انت كلي واحي نو قبتين ملاها واحي نو ترين قبر دعانا نقر نو اماني نو وان قرب تاقلنا وان عودك انو مركز تسيينين انو واحاوا دهاب السوسو محمود walaal waa kula jirnaa shalayna waa dhageysanay codkaaga shirka jaraa'id aad macnaa news ka siisay waa ku mahadsantahay dadaalkaaga wad dhaqdhaqaaqaaga wad dadkaaga u taagna har iyo habeen saacad kasto ha ku helaan saacad kasto waxa way dibkooda la soco ha noqonin afar jablayaasha meesha kaaga horeeyay qosolka iyo ciyaaraha iniikada kaliya macnaha masraxa loo geysto ha noqonin dadkaas oo kale ha noqonin maxaa yeelay adigoo xildhibaana haddii maanta shactare u istaagto waxa waaye waxay leedahay waa ceebteedey leedahay professorna isku sheegaya waxaan la hadlayaa weliba xildhibaanka la yiraahdo ugu facaweyn ayaan la hadlayaa magaciisa maba kale dalxamu aha mase dhulxiyu aha ma garanayo calaa iyo xaal waxa weeye waa ceebowday nin weynuu marada ka dhacdaa tahay dadkaagana wuxuu qaban waayey ree afgooye iyo shabeelada hoose oo dhan baa la gumaadayaa oo adan maalinna ka hadlin maalin maalinna kamaadan ka sheekeyn maalinna marka waana ceeb ceeb adigoo afar waab dhowey ka soo jeedo maanta inaad dadkaagiina aadan maalinna ka hadlin oo ay qolo ka timid meelaha cadaado iyo dhulkaas ay baabi'inayaan marka annagu haddaanu nahay dadka xisbiyada isu tagay ee caalamka ku nool
dhammaantii waa idin cambaaraynaynaa, ama federaal ku jir ama Hirshabeel ahaw. Marka cambaaraynta guud baa idiin soo jeedinaya. Gabadhaas dahab soo soo maahane, oo naag waxtar ah, waxgal ah, waana garabkeedana waa taagannahay haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Waxaan kaloo meeshan ka cambaaraynaynaa ama aan u soo jeedinaynaa dhaliil gaar ahaan shacabka reer Jowhar oo arrimahan dhacayo dhan wax indhaha ka fiirsaday. Arrimahan dhacayo cidna aanan ka hadal, cidna aanan u iman, cidna aanan waxba ka qaban, qofna aanan wax ka sheegin. Marka sida ay sheegeen golaha dhaqanka beelaha jireweyne ee Xamar, hadda ka hor shir jaraa'id ay qabteen, Boqor Faarax wuxuu caddeeyey inuu abolojaas ka bixiyo farmaajo degmooyinkan uu ka qadiyay beelaha jireweyne. Hadduu ka bixin waayana wuxuu ku raaciyey waa tashanaynaa, dad tashtaannahay annagu. Hadda tashintii uu isaga sheegay arrinteedii waa bilownay, waa xisbiyadii waa midoobeen, ururadii waa midoobeen. Soomaali weyn, waxaan idinkaga digaynaa in aad ka waantoodaan dhibaatada aad ku haysaan beelahaas, dulmiga iyo rafaadka iyo dhiiggooda iyo dhaqaalkooda iyo xoolahooda aad xaalaysateen inaad ka joogtaan. Midda labaad oo meesha aan ka sheegayo waxay tahay human being-ka waxa waaye, wuxuu u baahan yahay nabad, wuxuu u baahan yahay caafimaad, wuxuu u baahan yahay waxbarasho, wuxuu u baahan yahay biyo nadiif ah, wuxuu u baahan yahay ammaan, wuxuu u baahan yahay isbitaallo. Intaasba hadduu shacabka degmada adiga xukumaysid aysan kugu haysan, see canshuurteeda u qaadanaysaa? Marka sidee beerahooda u canshuurtaa? Sidee u tiraahdaa haddaad macnaha weli isbaara taal? Maxaa dowlad ka tahay weli isbaara meel taalle? Dowlad miyaa isbaara dhigato ii sheeg? Dowlad miyaa shacabkeeda isbaara u dhigato? Tiraa dadka guryahooda aadaya la yiraha $5 bixiya, waa maya dowlad ma tihiin? Ilaa hadda waxaa tihiin male, ilaa hadda yeydii hore burburisay waddanka unbaa tihiin. Wax kaloo aad tihiin malaha, wax kaloo aad tihiin ama wax qiimaha oo aad leedihiin malaha. Waxaadna u baahan tihiin dheeshiiniyo kale in laylidin la dheelo, wax kaloo u baahan tihiin malaha. Caalamkana waa idinkaga dacwoonaynaa, human rightkan idinkaga dacwoonaynaa, waxaa idinkaga dacwoonaynaa Amnesty International, cid walba oo caalamka ah ayaan idinkaga dacwoonaynaa. Abiisana waa geynaynaa haddaan qoomiyadda nahay annaga. Berri wixii ka dambeeya hadduu dhib naga dhex dhaco, waxay ogaanayaan caalamku inaan digniin siinay, aan haddaba u sheegaynaa. Bikoos waxa weeye, nabad la tuugo nabad ma noqoto, nabad la tuugo nabad ma noqoto. Marka insha allahu tacaala, gaar ahaan ma hadda waxaan salaan gaar idinku soo dirayaa wariyeyaasha Jubba Shabeel News, waa ku mahadsan tihiin fursadda aad siiseen. Insha allahu tacaala waxaana idin rajeynayaa kheyr iyo barwaaqo iyo nabaadiino mar kale intaan is arki doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Cabdimaalik Xasan Taksi, ahna wakiilka golaha dhaqanka beelaha jireweyne Maraykanka iyo Yurub uu fadhiyo, ahna xisbiga Samo gudoomiyihiisii. Marka insha allahu tacaala waa dadaalaynaa waddanka 2021-gana waxaan rajeynaynaa axsaabta waddanka u tartami doono inaan ka mid noqono, si aan dalkeenna iyo dadkeenna Soomaaliyeed oo dhan aan nabad iyo barwaaqo iyo waxbarasho iyo caafimaad iyo nolol iyo shaqo aan ugu abuurno, haddaan xisbiga samanahay Somali African Muki Organization. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Taageeradiina waa u baahannahay meel kastoo joogtaan caalamka, dhammaantiin shacabka Soomaaliyeed dhammaantiin. Annaga waxaan u taagannahay dadka laga tirada badan yahay inaan difaacno xuquuqdooda, xuquuqdeenna aan difaacno, dadka kale oo laga tirada badan yahay xuquuqdoodana aan difaacno, oo aan gaarsiino nolol ay ku hirtaan, haddaan nahay xisbiga Somali Africanist Muki Organization. Insha allahu, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaadiinay nool kulanta.